horta waxa dilmiye muxuu ahaa dadku bayadiisa isku khaldaa dowladda iyo xukuumadda. Dowladdu waa la doortaa, way baxdaa, way timaadaa, laakiinse xukuumaddu way taagan tahay. Waxaan leeyahay hay-adaha dowladda, hay-adaha dilmiye maxaa baarlamanka, madaxtooyada, garsoorka, waa hay-ado hadilmiye muxuu ahaa aan ahayn inay meesha ka baxaan kolnaba. Kolka hadilmiye maxaa xukuumadduna waxa weyn cidda ma hadilmiyada maxaa ahaa hadilmiye muxuu ahaa dowladda hay-adaheedaas ayay hadilmiye kolkaas dilmiye maxaa waxa la isku khaldayaa. Waqtigii waa ka dhammaaday, laakiinse hadilmiye maxaa ilaa la helayo cid hadilmiye muxuu ahaa bedesha baarlamanka hadilmiye maxaa madaxweynaha dee waxa weeyaan ciddii hore meesha ka tegi maysa. Haddii kale waxaa isku dhacaya waxaad dumaysa hadilmiye maxaa ahaa dowladnimadiibaa baaba-aysa. Dowladnimadu inay meesha ka baxda maaha. Dowladnimadu waa tahay hadilmiye qoladan hadilmiye maxaa ahaa mucaaradaduna ay u tartamayaan cid walba ay doonaysa inay soo gasho. Kolkaas hadilmiye maxaa ahaa dowladnimadu waa halkeedii ilaa hadilmiye maxuu ahaa cid bedesha hadilmiye maxaa ahaa ama baarlamanka ha noqoto amba hadilmiye madaxtooyada ha noqoto amba hay-adaha kaleba ha noqote dee waxa weeyaan kama baxaan meesha waa la bedelaa. Meesha hadilmiye arrinta taalaana waa taas. Waxaa laga yaabaa halka hadilmiye maxuu ahaa ay dhibaatadu ka taagan tahay midooga maxaa hadilmiye muxuu ahaa musharaxiinta qolada isku sheegta ayaa hadilmiye goryakhaakhlayn la yaab leh aad moodaa inay had iyo goraalo waddo oo ay isleedahay hadilmiye muxuu ahaa waxaa keeni kartaan madaxweynaha iyo baarlamanka iyo meesha keeni kartaan waa la bedeli karaa oo doorasho waa inay dhacdaa. Kolkaa waxay islahaayeen haddii ay gaadho bisha hadilmiye 8-deedaba ay gaadho meesha inay isku dumayso oo khalaas meesha loo bannaynayo waxay imanka u caddaatay inay taasi suuragal ahayn. Waxaan imanka moodaa baydhabo waa tala fadhiyo anigu waxay ila tahay in hadilmiye muxuu ahaa la heshiindo halkaa lagu heshiin doono oo ay suuragalna noqon doonto in hadilmiye muxuu ahaa doorasho loo wada dhan yahay oo hadilmiye dadban ayaa hadilmiye ma aha doorasho runtii hadilmiye caadi ta Soomaaliland oo ka dhacda ma aha waa doorasho dadban gebigeeduba hadilmiye maxaa ahaa wax saa u sii ridan ma aha wax hadilmiye waqti dheer qaadanayana ma aha wax u baahan hadilmiye maxuu ahaa juhud badan iyo wax weeyaanun isafgarasho ina meeshii timaado taasina hadilmiye maxuu ahaa waa soo socotaa. Kolkaana waxay ila tahay in arrintaasi arrin iska dhammaan doonta ay tahay goryakhaaqlayntii hadilmiye maxuu ahaa midooga maxaakimtuna uu halkaa kusoo dhammaan doono. Walaan ra'yigu hadilmiye maaha kursi jacayl uu hadilmiye farmaajo uu leeyahay waxa weeyaan waxaan muuqan cid hadilmiye maxuu ahaa kolkaa la tartamo farmaajo hadilmiye maxuu ahaa kursiga kolka la doorasho ay timaado hadilmiye maxuu ahaa ka qaadi kara ayaad moodaa inaanay ku dhex jirin hadilmiye mucaaradka. dhinaca kale rofesor xaaji ismaaciil hurre buuba ayaa xisbiyada soomaaliland ka jira waxa uu la xidhiidhiyey in ay lug ku leeyihiin xisbigii hanti wadaaga ee uu hogaamin jiray maxamed siyaad barre. mushkiladduna waxa weeyaan axsaabta soomaaliland jirta qaab dhismeedkeedu waxa weeyaan qaab dhismeedkii hadilmiye xisbigii hanti wadaaga ee maxamed siyaad barre sida ay u shaqeeyaan waxay hadilmiye muxuu ahaa islaahdaan qabtana wuxuunbay hadilmiye muxuu ahaa ku dhurmaanuun mid hadilmiye muxuu ahaa dusha wax kasta hadilmiye laga xukumo maanta haddii hadilmiye muxuu kolkaa waxa loo baahan yahay axsaabtu inay qaab dhismeedkoodana ay wax ka bedelaan aragtidooda siyaasadeedna hab dimuqraadi ah oo hadilmiye muxuu ahaa talada la wada wadaago hadilmiye muxuu ahaa dhismaha hadilmiye axsaabtana ay noqdaan mid ka yimaada hadilmiye muxuu ahaa qaybaha kala duwan ee hadilmiye muxuu ahaa waddanka tuulayaasha magaalooyinka xaafadaha hadilmiye muxuu ahaa tan hadilmiye muxuu ahaa ku dhisan qaab dhismeedkan hadilmiye muxuu ahaa central committee-ga waxaan la yidhaahdo amba hadilmiye isagu hadilmiye muxuu ahaa sidii hanti wadaagii oo kale cid walba hadilmiye isagu hadilmiye muxuu ahaa iyo dhismada hadilmiye xisbigu uu yahay dhismahaas yahay halka waa jirtaa dhibaatadaas waa jirtaa. gabagabadii rofesor xaaji ismaaciil hurre buuba ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda soomaaliland iyo xidhiidhadii diblomaasiyadeed ee soomaaliland la samaysay waddamada kenya
ay arintaas tilmaam maxaa Taiwan oo iyadoo ciliili ku jirta waxay kula qaban kartaa waa iska yar tahay arintan hadii ilmiye maxaa aha Kenyana arintu waxa u soo gashay waa la iska garanaya oo cadaadis ah hadii ilmiye maxaa aha xukuumadda maanta jirta Soomaaliya ama xamar jirta hadii ilmiye maxaa aha in hadii ilmiye ku sameeyso ay arintu ugu jirta kulka hadii ilmiye arimahaasina hadii ilmiye maxaa aha arinta Soomaaliland u baahan tahay waxa weeye wada hadal culus oo lala galo hadii ilmiye maxaa aha Soomaaliya oo si wanaagsan haddii mi lixdankii labadii dowladeed ay isu yimid maanta majaraha ummada Soomaaliyeed ay qabsanayso ee soo socda haddii mi si wanaagsan loo soo dhigo oo loo bayaamiyo dadkana loo bayaamiyo taasa haddii mi maxaa aha meesha taala taasna waxad moodaa haddii mi maxuu ahaa arrimahan haddii mi lagu gabanayo haddii mi Taiwan baa haddii mi aan xiriirla yeelatay waa cid dad dunida oo dhan haddii mi wax liyaala waxay ku keenaysaa ma jirto haddii mi maxaa ahaa quwad ku jirta haddii ilmiye maxaa aha shanta qowdooda ugu waaweyn dawlad dunidana way sahayaan adiguna in haddii ilmiye maxaa ku meelanto haddii ilmiye maxaa aha isqabsigaas haddii ilmiye baaxadaas leh in haddii ilmiye qadeedaada haddii ilmiye maxaa aha dhex gasho anuu khatar weyn baan u arkaa uma arko ba haddii ilmiye wax haddii ilmiye faa'iido ku jira sidee khatar uun tahay markaa dawladda weyn ee China haddii ilmiye maxaa aha doorkay ku leedahay siyaasadda maanta geeska Afrika siyaasadda haddii ilmiye badweynta Hindiya siyaasadda caalamiga ah ma aha mid iska indhatirayso oo maanta oranayso haddii ilmiye maxaa aha waxaan doonayaa in haddii ilmiye maxaa aha dawladda haddii ilmiye maxaa aha qiimaha culus leh ayaan haddii ilmiye maxaa u babac dhigayaa adigoo haddii ilmiye maxaa aha haddii ilmiye maxaa aha gabigaagu baan haddii ilmiye meel aliyey meel al haysta aanay jirin aniga waxay ila tahay inay tahay uun majara habaabin aanay ahayn siyaasad runtii laga baaraandegay aanay ahayn waxa weeyaan uun dadka in la habaabiyo unba haddii ilmiye loo wadaayo wax aliyaala wax faa'iido ah oo siyaasi ah oo ka soo bixi kara arintaas dhibaato mooyaan ugu ma arko in haddii ilmiye wax faa'iido ka soo bixi karaanba.